بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود بعض اليوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. وعندنا صعود كورس كني فاينانشال مانجمنت كا. مقال يقول أحمد محمد علمي. إيميل كلي كلا صحيح لك أنا لوك. كورس كا فاينانشال مانجمنت كا. بوجا فاندمنتاليز أوف فاينانشال مانجمنت. Eugene F. Brigham iyo Joe F. Hudson labadaan nin ayaa buugan wada qoray. Buugana wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu horeeya xagga isticmaalka courses-ka la xiriira finance-ka ama financial management. Saan soo sheegayna waxa weeye ilaa 40 sannadood ayuu buugan iminka la isticmaalayay. Editionkana waa 15 laakiin 16-17 edition baa laga yaabaa inay jiraan. Internetka ka raadso isagoo PDF baa laga yaabaa inaad hesho, isagoo daabacna soo iibsan kartaa. Waa very important book weeye. Ardaydana waxaa muhiim ah haddii kuur waayo textbookska waa inay kala bartaan, waana inay haystaan as a reference. Buuggaas todobada qaybood buu qaybsamaa. Maanta bilaabaynaa part 2, fundamental concepts in financial management. Concepts fundamental ah, asaas u ah financial management. Saddexdaas chapter 3, 4, 5. Kaaro wuxuu ka warramayaa financial statements, cash flow iyo taxes. Kaasina wuxuu ka warramayaa analysis of financial statement. Kaas shanaadna wuxuu ka hadlayaa time value of money. Maanta waxaan bilaabaynaa chapter 3, financial statements, cash flow and taxes. Waxaan filayaa inaad badankiinu ama sideedaba waa inaad financial accounting ku soo dhigatay, waa laga maarmaan. Hadii kale ma fahmi kartid financial managementiga ama financeka guud ahaanba wuu adkaanaysaa. Lanna financial managementiga wuxuu aad u isticmaalayaa reportiska financial accountingka ay soo diyaariyeen. Waa inaad accounting concepts-ka waa inaad taqaanaa. Casharka maanta aynu qaadanayna waa casharkii koowaad. Chapterkani waa chapter 3. Waa financial statement-ada aynu eegi doonaa, noocyadooda, information-ka ay xambaarsan yihiin, cash flow-ga very important ah, finance-ka inta badan waxa laga hadlayaa waa cash. Finance, cash is very important. Waxa la doonayaa business-ka liquidity-geedii in la eego, sidoo kalena availability of cash. Taxes-ka, cashuuraha laftigooda, wadamadu way kala duwan yihiin. Shirkadaha gaar ahaan noocan corporations-ka la yidhaahdo waxaa adiga ku laga qaadaa cashuur badan, oo laga double taxation, marna iyadaa laga qaadaa shirkadda, marna dividendska ay dadku loo qeybiyo lacagta ayaa laga qaadanayo. Caadiyan chapter kasto aynu bilaabayna waxaa u horeeya putting things in perspective, inaynu marka hore balistusno sawir guud ka qaadano chapter-kani wuxuu ku saabsanaan doono. A manager's primary goal is to maximize shareholder value. Jeedada ugu weyn ee manager-is laga doonayo waxa weeye maximize shareholder value. Labadii chapter ee horena aad iyo aad bilaa arintan waa hadalay. Ninkan manager-kii waa inuu ka shaqeeyaa danta dadka shareholders-ka ah si shares-koodu ay u qaaligaroodaan oo ay faa'iido u helaan. Waa primary goal weyn. Isagana taa lagu qiimeynaya waa kaa. Sidoo kale waxaan kasoo qaadayna had iyo goor manager-iskan inaan ahayn owner-iska company-ga, laakiin ay ka wakiil yihiin dadkii shareholders-ka
xaliga dadka shirood dad kala duwan oo fara badan yihiin. Way taa markaa horeynu soo aragnay in primary goal managerka ay tahay ama sideedaba financial managerska to maximize shareholder value, which is based on the firm's future cash flow. Share value-gaas aynu leenahay hal la maximize gareeyo wuxuu ku salaysan yahay ku fiirso firm's future cash flows, mustaqbalka dambe kambaniga cash flow-giisa. Cash flow, very important way. Dadku waxay rabaan inay faa'iido helaan, lacag soo gasho, lacagtoodi loo soo celiyo faa'iidada. Marka cash flow very important, maxay ii soo saaraysaa lacagtii, maxaay soo noqonaya. But how do managers decide sideebe laakiin managersku go-aan ku gaadhayaan which actions are most likely to increase, waa maxay actionska ugu dhow inay kordhiyaan those flows cash flow-ga. And how do investors today investors can estimate qiyaasi and future cash flows, mustaqbalka lacagta ay dhali doonto soo baxi doonto. The answer is jawaab about two both questions, labada su'aalo managers ku sidee u go'aaminayaan actionska most likely to increase cash flow iyo investors ku sidee u estimate gareeyaan future cash flow, labaduba lie in a study waxay ku xiran yihiin ama chiefa barashada financial statement dadku waa soo publicly si caana ya traded firms must provide to investors publicly traded firms shirkadaha la wada leeyihin public traded firms shirkadaha caamka ee dadku wada leeyihiin ya dadweynuhu wada leeyihin must provide witnesses to investors wa financial statement is financial siin ku ogaanayna wacanka iyo halkan investors ku include waxaa ka mid ah both institutions. Marka investors leenahay maaha individual shakhsiyaad maaha, waxaa ka mid ah institutions laftigood ayaa noqonaya investors, bangiyada, insurance companieska, pension fundka and like kuwa aynu horey soo aragnay. And individuals iyo shakhsiyaadka dadweynaha caadiga qof qofka like you sida adiga oo kale adiga laftigaagu mararka qaarkood haddaad haysato wax lacag safe garaysato much of the material in this chapter deals chapterka intiisa badan waxaa ku qoranay waxay la xidhiidhaan concepts-ka you covered aad ku soo baratay in basic accounting course ka aad soo qaadatay ee ku salaysay. However, lakin the information is important, lakin information waxaa muhiim u ah enough to warrant a review. Information-ku waa muhiim in dub loo eego, enough to warrant a review, waa inuu nasiya inaan dub u eegno had iyo goor. Inuu noo ogolaado inaan review sameyno. Also waliba in accounting you probably focus, xaggii markaad accountingka dhiganaysayna probably focus waxaad focus karaysay how accounting statements are made, sida loo sameeyo ana sida loo diyaariyo financial statement-ada. And the focus ku isii halkan waxa weeye how to invest, how investors sidee bay investors ki and managers ku interpret ay u fasiri doonaan the and use oo isticmaal doona demiga accounting statement-ada hore aad soo aragtay sida loo diyaariyo. Halkan waxaan ku baranaynaa sidee bay investors ki iyo managers ku u fasiranayaan una isticmaalayaan. Accounting is the basic language of business. Accounting ku waa luqadda basic-ga ah ee ganacsiga. That means you cannot understand business, ma fahmi kartid ilaa account statement-adeedii aad hesho, waxay assets haysataa, noocyada assets-ka ay haysato, how big it is, deynta lagu leeyahay, noocyadeeda, siday u finance garaysay assets-keeda, waxaas oo dhan, faa'iidadii ay soo saarto, miyay yartay, miyay badan tahay, miyay koreysaa. Basic language business way. So marka everyone engaged in business, qof kasta oo ganacsi gelaya, nigiris wuxuu u baahan yahay a good working knowledge, aqoon fiican oo uu ku shaqaysto of it oo ahaa accounting. Its use waxaa loo isticmaalaa to keep scores, in scores-ka lagu keep garayo, lagu qoro. Ya? If waa bundooyinka scores markaan leenahay waa dhibcaha iyo waxaas wey sida ciyaaraha oo kale. Its use waxaa loo isticmaalaa to keep scores, in scores-ka lagu ilaaliyo. If haddii investors-ka and managers-ku do not know any about the score, haddaanay aqoon, they would not know, ma garanayaan whether their action is appropriate,
هناك شنو نسقى قاعدين في عنا إينا وفي عنا if you took a midterm exam هدي هاد قاعدتو هاد كشو امتحان كي لحي المترم كاها but لكن we have not told لو يمكن أن لو شيئين your scores وحي أركانتي بوندوين كاهي you will have a difficult time وقت أدك باك نقل مدونتا نوم إينا لغاتو whether you need إينا لغاتو to improve إينا improve من سمايسو أولو حكاتي سو وقت الامتحان كي كحمد إينا تكفي عينيد عن أكشن كانت قاعدة يسوي حكوا عليه معلومات كان لقاسيو امتحان كان نتيجة ديك سوا بحري هل كاسر دي بيدمر كانت الشيء في عن قاعدة the same idea سل فكر لا كاسو كلا هل بس أي أكيد يرى بيزنس if هذه famous managers هذه managers كشركة whether they are working in marketing human resource production finance the bad make the one خش غيانه do not understand any فهمين financial statement هذا they will not be able ما أودان to charge in a إن الحكومان وقوان كغالا the effect is summit of their actions actions كي أي سمية which will make it hard وأن أدكتها for them to survive إن أي نولا دان دي آني أقوان اللهين مركاها يا وآني هرين feedback آني هرين will make it hard for the firm to survive much less to have a maximum value مركاها وي كيران يسا maximum value and دونيني لما قالي على كل حال حلقة واحد كده ميسا financial accounting كانت صور لقيتي very important مهمة أولي أنا decision is بدن شركة دنيا عافمات قبت إن أنا عافمات قبين لك على هان وحكي لي يقولون كانوا حساباتك accounting شركة أنا حساب لنا هوي وقف حنصني وأن لوين وقف أنا وين إنه حنصني أو لغيابين حنصني أوكي إنت عمل كنك قدبنا chapter 3 وقال يا بني financial statement cash flow you taxes حيالا هن قارك دون already قد صوارك تي لكن سيف فاسا بينو شيء دون balance sheet كي income statement كي statement of cash flow انتا و basic financial reports كأين أرغنو أو chapter 1 كا financial accounting كوا ولا قول ديكتا وحينا نقول دون accounting income versus cash flow وحيكو كنت وي وحينا نقول دون وحلا free cash flow والله حليل ده economic value added يو market value added والله سو قال بيه MVA يو EVA يو federal tax system annual report the annual report is the most important report that corporations issue to stockholders and it contains two types of information annual report وسندكي report كأي بحيان manager اسك الشركة يا شركه كريستو او كوربريشن واحد غير انوال ريبورت و موست امبورتنت ريبورت ريبورت كو مس ايه كوربريشنز اي سو سارا او اي سي ان استو هولدر ريسك اند ات كونتينز واحد كثير تو تايب اس انفورميشن فيرستي ذير از ا فيربال سيكشن واحد جرا ريبورت كا انوال ريبورت كلا قيب فيربال او راح هذا لا اوبن بريزنتد او او سو تشي دي نيو از ا ليتر ورقه هان فروم دي جير بيرسون chairperson ka gudoomiya shirkadda ayaa jeedinaya jidoo waraaq ana wala soo gudbinaya which describes wuxuu sifeynaya the firm's operating results results ki ka yimi operation ki shirkaddu ay gashay during the past year sanad ka tagay discuss waxay ka hadashaa new developments horumarka cusub ee that will affect the sustainment of future operations dadka loo dhiibay financial statement oo qara xakiri looma dhiibay cidda chairmanki waa inuu قد بدن شيء دي يعني سواء اللي بقرار كان اللي قد بديش وحانا وكبر ما يا فإذا شيء يصير مكنا وانو إما دونا the second كله أو information كله بعد وحوي report provides the following four basic financial statements report كاني صدح أفر financial statement أي قرية يسمونا أو رأسا محل كليين balance sheet provides a snapshot balance sheet كو حينا سينا سا snapshot سوريرو هل مرء دقدقة of a firm's financial position أو كورمايا هيركا ماليديد الشركة دا. at one point هل وقتي in time أو وقت الكاملة time كم point in time بعد شيتكو وحكا رغتا as of that day شركة دا هن financial position شركة دا أي كاسوا بعد شيتكو كم ورطة سنة لبسنو شيء صدح بلغت كم ورطة ما لنتا ريبورت كاس لسميهي حالات الشركة دو سياسوها انت سي هانتي اي سيتي انت ندين بالغولا انت سنوار راسمال سياسة اني كالهاي كاش
account receivable waxaas waa one day ama hal sawiro mar kaliya la qaaday wey oo ah kamida waqtiga isbada that means waxa hadii one transaction balance sheet ku isbitisha one transaction ayaa bedeli kara halka ma aragtay income statement iyo ay ka duwan yihiin Income statement will summarize what is called FMS revenue and expenses. Report kalau kita lihat apa, dakhli ya kerja kita, operation kita, hasil syarikat itu EBC, atau dakhli yang sahaja, kerja kita kita hasil syarikat, over, lakin a given period of time, mudo time. Hal kasih nama hasil, one point in time, karena hal over a given period of time, mudo waktu ya. Maka hadir gol income statement kalau kita lihat for the year. Ended ama for the ama had more as a either from January to December in the bottom of a cover over a different period of time. Income statement one day cover him value one day revenue with us one day expense with us. No, cover me revenue and sales for 1 year, for 3 months, for 6 months, for 1 month, whatever. What period of time cover statement of retaining earnings? To say how much of the firm's earnings can be earnings were retained. I like what can be if I saw something near Lahaday, Miss Way, I beside Marca, if I do in Casharka, a la caving, I have Halaguria, Halado retained earnings. Erg retained while Lahaday. With the matter to say how much of the firm's retaining were retained ayalti, rather than how key paid out la bixin la as dividend how retaining any giski shirkada hore maxaa san ku soo biiray maxaa dividend laga bixiyay maxaa imka u soo haray isna ka soo horbaya damacna sida inkii misad man ka for 1 year buu ka waramay ama for 3 months period buu ka waramay statement of cash flows marka waxa laga yaabaa qarkiin statement of receipts ina aragteen almost marka qarkood waa isku dari kara statement of retaining earnings system like corporation is statement of retaining earnings waa laga warramaya taayada shirkad xagee martay xagee lagay statement of cash flow is ku report is report garinaya impact saameynta various activities ka kamana uu qabtay on cash ka ay ku yeesheen maxaa cash ki kordhi maxaa cash ki yareey cash flows over a given period of time muddo isna given time of period was going over a given period of time balance sheet kamo ye inta kala oo dhan wa over a given period ama 1 month ama 3 months ama 6 months ama 1 year statement of cash flow waxa uu tusayaa cash kam xaq ku dhii cash kam xayiri xaqu cash ku galay xaqu cash ka soo baxay maxaa cash ka isbedelka ku keenay waxa uu qoro si specific ah ayaa waxa loo sameeyay cash ak statement ka in lagu dhaqaaq cash ka daqaaq cash ka yadoo ya cash flow waxa daqaaq cash wa very important for companies cash ku wa sida saliid jinta ama saliid baabuurka mashiinkiisa lagu shubo gaariga hadii uu saliid aa waayo oo maaragtay dufan kale uu is qaramsanaya mashiinku is cunaya ya waxa kala ilaalinaya waa cash shirkadda hadii cash weydo mushaharki ma bixi karto kirooyinkiis ma bixi karto cashuurkiis ma bixi karto suppliers kii lacag ma siin karto iyada laftigeedu wax ma soo iibsan karto dhibaatooyin badan baa ku dhaca cash marka waa la ilaaliyaa cash fara badan lama rabo cash yar yarna lama rabo cash ka waxa la doonayaa inuu flow sameeyo dhaqaaq sameeyo in out sameeyo this statement is a related statement kaas waxa la xidhan one to one another midba mid kale ayuu la xidhan and macna relationship ka dhaxay afartoodas taken together markan isku soo xurno ama isku soo qaadno they provide waxay ku siinayaan accounting picture sawir xisaabeed ay ku siinayaan famous operations kamida shirkadda operation kaid and financial position iyo herkeedii beereed ay taaganti the quantitative and verbal materials are equally important labaduba ki ay nuli presidentka ama jeermanka ayaa jeedinaya khudbad oraala iyo oo verbal kahay iyo kan quantitative ka oo balance sheet kan iyo statement iyo statement of accounts statement of retaining earnings ka ama financial statement labadooduba equally important si isku mid ay muhiim u yihiin
waxa laga yaabaa inta badan inaga Soomaalida inaan annual report aanu Jerman ku soo saarin ya, laakiin waa very important, waa inuu dadka ku qanciyaa. Ilaa waxa weeye dadka qarax inuu loo dhiibo maayo, waa inuu yidhaahdaa haddii fiil garowda shirkadiisa say fiil garowda, haddii najaxdiinaysaa jir qorshayaashiiduna wacay ka. The famous financial statements report waxay inuu report gareynayaan what has actually happened. Financial statement maxaa ka ramaa wixii dhacay, maaha waxa soo socda. To it is assets, earnings, dividends over past few years. Whereas halka management is verbal statement attempt to isku dayay isagu to explain inuu sharaxo why things is turning out, maxay arrimuhu sidaa u noqdeen the way habka they did ay sameeyey u noqdeen, macnaa arrimuhu maxay sidaa u dhaceen iyo what might happen waxa dhacdana in the future, labadiiba maxay sidaas u dhacday iyo maxay sidani iyo sidaasaanu samayn doonaa, macnaa labaduba ka warramayaa inta ay soo shaqeynaysay meeshu sidaasay wax u dhaceen iminkana sidaasaanu samayn doonaa. Labadaba dadki waxay u baahan yihiin helaan information-ka. Alive Food Products insha Allah waxay noqonaysaa kombaniga aan tusaale u qaadanayno maanta halka aynu joognaa. Macalaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.